saddexaad wuxuu leeyahay nin tabliiq ah ayaa dhahay jinka iyo bani aadamka waxaa ka horeeyey qowmam wit iyo bit la dhaho. Maxaa ka jira arrinta? Alxamdulilah, unkan abuurkiisii markii laga hadlayo badanaa waxaa sheega ka hadlaya waa qisas israa'iiliyaada. Waxaa laga hadlaa aadamahan ka hor khalqi dhulkan ku noolaa ma jiraa mise ma jiro? Haddii la yidhaahdo wuu jira, ma midbaa mise labaa ma saddexba? Jinka su-aashana badanaa waxaa keena qowluhu tacaala atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasuku dimaa. Malaa'igta waxaa la yidhi aadam baa la abuuri markii la yidhi calayhi salaam say ku ogaadeen inuu dhul fasaadinayo ama dhiig daadin doon, xagee ka keeneen? Markaasay waxay yidhahdeen mufasiriin kutub tafsiirkana aayadda marka la marayo kutubta waaweyn tafsiirka oo dhan way sheegaan. Waxay yidhahdeen qaarkood jinkaa ku noolaan jiray dhulka iyaga aadam ka hor la keenay way fasaadiyeen, way islaayeen. Qasas badan baa la tiriyaayo. Waxaa kaloo keenaan markay ka hadlayaan ibliis kaana min aljinni, ma malaa'igtu ka mid ahaa mise ka mid maahayn? Waxay ku keenaan mar waxay dhahaan waa loo soo diray khalqigaa jinku qaadi u ahaa, markii dambe wuu ismahadiyey, kadib fitan buu ka dhex abuuray, kadib dhiig badan baa 2000 sano dhexdooda ka daadanayay, kadib malaa'ig baa loo soo diray. Qaar waxay ku dhahayaan iyaguba ka mid ahaa, waa lasoo qabtay isagoo yar, samadaa la keeno maxbuus waa, markii dambe malaa'ig saasuu ka mid u noqday oo nin reer beel ku dhex koray oo kaleeto baa u sujuuli aadamada u soo galay. Halka waxay ka eegayaan isaga marka lasoo qaaday jin baa sii fasaadiyay dhulka, isaga qaadi laga dhigay jin baa fasaadi. Waxay yidhahdeen jinkan waxbaa ka horreeyay, anu wit iyo bit ma maqan laakiin xin iyo bin bay sheegaan. Laga yaabaa un ereygo si kale un ama ninkan u maqla ama ninka kale u yiri. Qaarba waxay yidhahdeen jinka waxaa ka horreeyay 2 qoloo la yidhahda alxinnu waalbinnu. Alxinnu waalbinnu baa jiray. Laakiin markaad akhrida qasaskaasoo dhani waa un qasas iska israa'iiliyaadaho. Waxaani waa wax qayb oo taariikh hore aha, qur-aanna ma laha, sunnana iyo wax suganna ma laha. Jinku aadam ka hor inay ku noolaayeen ay fasaadiyeen, aadam ka hor in la abuuray qur-aanku waa sheeg waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum. Laakiin intee buu ka horreeyay oo dhulka miyaa lagu beeray oo inay fasaadiyeen oo wax cadayn ahoo badan looma hayo. Marka asarka qasaska waxyaabaha sheegay waa israa'iiliyaad wey, wax badan oo xukun oo ku xiranna ma jiro. Haddii umam in laga sheekeeyo xukun iyo waxaa noogu xiran yahay qur-aanka, waa laynooga sheekayn lahaa sida aadan ba looga sheekeeyey, isaga ibliis wax dhex maray looga sheekeeyey, ibliis wuxuu sameeyey looga sheekeeyey, baa looga sheekayn lahaa umam hore sida aadamahan umamkii hore qasaska qur-aanka looga sheekeeyey waxay sameeyeen iyo sida loo ciqaabay, iyagana hadday wax un xikmada ku jirto waa laga sheekeyn lahaa. Sidaasuu xaafid ibnu kathiir latiisu leeyahay markuu qasaskan oo dhan tiriyo, iyo ninka Badriddiin Shibli kitaabkiisa Akaam Almurjaan fi Axkaam Aljaan, iyagata waxay hadii waxan xikmadii ku jirto un leenoo sheegi lahaa. Qasaskaas waa jiraan la sheeg sheega, marka magacu haba kala duduwanaado albinnu walxinnu iyo aljinnu iyo alxinnu walkhinnu iyo aljinnu iyo aljinnatu miyaa kala jira? Jinku makanunbaa mise waa qayb malaa'igta ka mida jinna la yidhaahda? Waxaas fara badan oo dhani waa qisas kale. Kuwaana waa kuwa nabi calayhi salaam xadiisu can bani israa'iil walaa xaraj, axkaama ku dhisin, laakiin laga sheekeeyo saasaa la yidhi iyo saasaa la sheegay iyo la yidhaahday wax dambi ama laha. Billahi tawfiq. Jazaaka allahu khayr aljazaa wa axsana ilaykum fadiilat shaykh.